maamulka degmada Jowhar waxa garadkii qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay diyaar garow ugu jiraan xaflada caleemasaarka ee madaxweynaha Hirshabeelle oo la filayo dhawaan inuu ka qabsamo degmada Jowhar TV-ga Star ayaa saaku hawlay ogaanshaha qaabka u socoto qabanqaabada xaflada caleemasaarka hadaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya qabanqaabada xaflada caleemasaarka haddii aan nahay bulshooyinka reer Hirshabeelle sida aan u dhannahay maamul iyo shacab intaba waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay oo u soo dhaweynaynaa iyadoo ay nagu soo fool leedahay caleemasaarkii madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare waqtigiina uu soo dhow yahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddana ay socotaa qabanqaabadii soo dhaweynta ayagu hadda marka uu soo dhammaado shirkan Kismaayo nagu soo fool leh madaxdii dalka runaantii marka aan wax yar ka xuso wallahi kulley waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha cusub hadda loo sameeyey maamulka Hirshabeelle doorashadiisa si qayb wanaagsan ayaan aga soo qayb qaadanay kulley haddana waxaan rabnaa in caleemasaarkiisa nagula soo dedejiyo si aan uga qayb alxamdulillah waa ilaahay mahadiis maanta haddaan caleemasaarkii aan usu diyaarinoyno madaxweyneheennii Hirshabeelle caleemasaarkiisii wuu soo dhow yahay insha allah nadaafad oolo nadaafadaan wadnaa magaalada abnigeedii waa la sugooyaa magaalada isbeddel weynaa laga dareemooyaa si aan micnaha marti aan soo socoto martidiisaan u martigelin laheen oo gobolka noqon lahaay gobol nadaafadiisa ee koreyso amnigiisa oo koreeyo alxamdulilaah aad oo u koreeya nabadgelyada iyo cabdullaahi waara waa taageersanahay ilaa iyo mikintiis la dooranin aan taageersanahay caleemasaarkiisana waa dhararsanahay taageeriis khaaskaan yahay dadka Hirshabeelle dadweynihiisa kala duwan ee isugu jira dhaqanka lumaawdiinka dhallinyarada muxuu ahay lumaawdiinka dhallinyarada kulli bulshada qaybaheera kala duwan waxaan leenahay u diyaar garooba waqtiga caleemasaarka aynagu soo aadan maalmaha soo socda si yacni maaragtaya mugle uga qayb qaata mar haddaad tihiin bulshada Hirshabeelle waxaa laydinka rabaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle in si fiican caleemasaarkiisa aad uga soo dhalaashiin meelanood joogtiinba waxaana rajeynaynaa caleemasaarkii ugu baldhaaray amba maaragtay yacni ugu wanaagsanay inuu ka dhici doono caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ee lagu caleemasaari doono madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan rajeynaynaa madaxweynihii la caleemasaara midkii ugu caleemasaarka wanaagsanay inuu naqo doono gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtar Barre iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Jowhar Abshir Cadow Hiraabe ayaa iyana dhankooda ka hadlaya qaabka Jowhar ay ugu jiraan diyaar garowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle beryahan dardar ee wanaagsan ay wadaa waada maqlaysan hadda gudoomiye warkiisa howluhuna waa socdaan taal waa bilaabatay horumarka kale toodii jardiimooyinka iyo beeri raaxadana waa ku dhawaaqyo iyadan mar dhowa la sameyn doona howlahaasna waxaan u leeyahay maadaama ay degmadii ay caasimad noqotay in bilicda la soo celiyo caasimadda lagu faani karo ay noqoto aad iyo aad aan ma taqaanaan howshaas ugu jirnaa waxaa kaloo jiro caleemasaarka soo socdo waxaan rabnaa marka degmadu meel la imaa karo madaxda waddanka iyo tan caalamka ay imaa karaan run ahaantii sidaad ogsoontihiin waxaan maalmahan ku howlanahay soo celinta bilicda iyo nadaafadda deegaanka hase yeeshee waxay mudda in maxaal dhihi jiray aan dardar gelinay shacabkana ay nala fahmeen siday hore u ahaa jirtay maanta ma aha sida maanta ay tahayna beri ma ahaa doonto waxaa bilow noo noqday taalada aan ku dhisnay tiida Sinaay ku taalo waxaan u sii gudi gali doonaa haduu alla idmo darjiimo oo aan ku sameyn doono beero aan ugu talagali doono in lagu shaaho loo daawasho tago
هدو إله إدمو أنت سبحان الله ليبان عبد الله محمد ليبان لكيمان إشتارتي في دولة قبلات كيرشبيل مقالة الجوار